munaasabad lagu bixinayay abaalgudka goobta caafimaad ee ugu weyn Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyay xarumo kala duwan oo ka hawlgala gobolka Banaadir. Qiimeynta isbitaalka ugu wanaagsan ee gaarka loo leeyahay waxaa ku guuleystay Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese. Qiimeyntan oo ay samaysay Somali Health Awards waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Xafladda oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa lagu casuumay dhakhaatiir, aqoonyahanno, isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda oo goobjoog ka ahaa bixinta abaalmarintan. Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese waxaa aasaasay ganacsata Soomaaliyeed sanadkii 2014. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Furitaanka isbitaalka ayaa ku soo beegmay xilli baahi badan loo qabay adeegyada uu qabto. Somali Sudanese waxaa lagu bilaabay 10 sariir balse maanta waxaa la gaarsiiyay in ka badan 120 sariir. Adeega bulshada uu u qabto isbitaalku waa mid waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee loo jeediyey daryeelka bukaan socodka iyo bukaan jiifkaba. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese waxaa ka howlgala 22 dhakhtar oo aqoon xeel dheer iyo waayo aragnimo u leh daweynta cudurrada kala duwan sida dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qalliimada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka caloosha gastroenterology, dhakhtarka wadnaha cardiology, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka urology.